yariisa laga dhigay dadka lagu kala dardaray dadka lagu kala dardaray marka waxay ku mahadsan yihiin gabayganay reebeen koow koow lama leey lama lan jareer jareer muunyo marka lagu leeyahay nin aad intiis u adag muunyo sagaara qaad oo sagaara gaadanayo kan ma ee xariin ku dar xariina lagu daray kan ma leysaan ku dar kan ma kan ma xadama ku dar kan ma kan ma waa qabaailka lagu kala dardaray marka ninkaasi konton barqadlaha ayaa dadkii midaysnaa baabiyey oo qabiilaha ku kala daray asigiya baabiyey qabaailka taa asaa sameeya la yiraahdo isaga marka awood muu ku yimaaday awood muu lahaa isaga nin ciidan wata muu ahaa awood dabcan dadku waxay ahaayeen awood uma baahneen xilligaas cilmi yaraa lagu gumaysan jiray ninkaadii aniga fallaar iyo mariidan haysanin nin hal qori haysta hadduu imaado qorigaas dartiisa looga baqaya loo hogaansamaya dadku wax yaraa lagu gumaysan karay ninkaa nin wadaadu iska soo dhigay konton barqadlaale xataa abguna loo dubi jiray tusaale qabaailka marka la samaynaya lagu leeyahay 98 hadama haddaan tusaale soo qaadano ilaa qabiilku waa jiray laakiin qayb isqaabku asiga oo nidaam uu rabay inuu sameeyo waxaa lagu leeyahay hadamuhu wuxuu waa magac idin kala bixinayaa ogaada markaasaa isku imaada qaar ay dheheen war u imaan mayno odaygan kuwa imaan mayna dheheen waxaa loo bixiyay shirmooge shirki ay diideen shirmooge idinka waxaa laydin dhahaa wiil shirmooge baxsada kuwa kalena dhowr maalmooday maqnaayeen khamiis maalin khamiis bay imaadeen idinkana waxaa laydin dhahay wiil khamiis leh shirmooge laakiin markuu sidaa samaynayay qabiilaad qabiilka wuu jiray oo ilmo raxweyn macnaheeta taariikhdoodii ilmo raxweyn way jiraan laakiin gumaysiga hadda socdo oo kale hadda degeli meriflo la kala saaroya waxaa lagu leeyay degel meriflo lama dhalan soo uma jeedid sidii waaye qaybiyo xugmi degelkii ala yidhaha wiyaa tihiin inta soo raaca meriflo walaalkiina maaha ma dhalan laakiin ka horna 1960kiina waxaa la kala gooyey banaadir iyo digli mirifle oo isku mid ahaa waakas kuwaas weligood waa jirta weligood dhulka haddana 60 sano kadib digil iyo mirifle oo macnaha wiili aabbiisaa la rabaa in la kala gooyo waakas ha saasaa soo socota digilkii iyo mirifleha mar hore la kala gogooyey 98 hadda saas weeye marka dadkan waa dad oo maaragtay professionalist ah asalkoodaba yurub iyo meelahan ka yimid nidaamkooda way wataan qayb iyo xugmi ayagaa bilaabay habiye iyo daaro qayb iyo xugmi marka digel iyo meriblo waa in la qaybiyaa markaasaa la xukumi karaa ayagoo isku xiran lama xukumi karo ugu dambayntii marka sheekh qaasim sheekh saalax ummadda soomaaliyeed maxaad u sheegaysaa eylo ummadda soomaaliyeed caawa ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegayaa horta qabaailku waa wax samees ma oo ilaahay wuxuu leeyay wajacalnaakum waxaa idinka dhigaynaa u dhalanaysan maa innaa khalaqnaakum wa abuuris min dakarin wa unfa wajacalnaakum waxaa idinka dhigaynaa shucuuban shacbi soomaaliya waa hal shacab itoobiya waa hal shacab maraykan waa hal shacab wa qabaa'ila reer reer daarood hawiye raxaweyn sabab litacaarafu mandaqadaas inaa adiga aa leeda wax kale maa ta labaad waxaad ogaataan nin walba qabiil dad xoog ku haysta sida aakharidii oo kale waa la kala baxaya waxaad arki doontaan 9 kursi ama 6 kursi eyle leedahay inay soo bixi doonto waayo eyle way kala faafsan tahay kuraastooda dad kalaa ku fadhiya midkii hore fadhiyay eyle iskuma keenin because uma dhalan asigu kana hadda waan wacay waxaa yidhi ninka kursiga haddaad heshay abdu laakiin barnaamijkan federaalismka golaha barnaamijkan federaalismka oo golaha deegaanka la dhisaayo eylada oo ma arkaysa macnihii kuraasteeda la iska boobay iyo dhulkeeda hadda macnihii janis baa ugu jira sooma dhihi karno janis weyn baa ugu jiro hadda in ayaga lagu soo ga hadda shiiliya kusoo gabanayso uma jeed way soo ogaadeen way soo baareen dhoobaydu wax degan inay eyliyi inay soo ogaadeen baraaba ilaa iyo kurtuwaara iyo arbow heero iyo meel kasto dadka degan inay eyliyi inay soo ogaadeen walaalooda shiidlay soo wateen soo uma jeeda hadda shiidlasuaal baan ku weydiinaa marka general sheegow shabeellaha dhexuu ka soo jeedaa shiidlo waa inta sida la ii sheegay hadda laakiin hawiyu qandaraas la soo galay dhulkan shabeellada hoose in uu ku caawiyo qabsashadiisii maxaa ugu baaqi lahayd general sheegow horta
إيجارالي أو جنرال شيغو هرتا وحوويقيا يمركا مبيري هرتا إيلا فكذي واي شيلاتا ومن ألمبا ديكرا إيلا فكذي واي جنرال شيغو إيلا فكذا تحي يا لغو غالدين شيلو تحالف بالا تحي والا دقين تحي يا لغو يهلانين داد كاغا لايشي كل كاغا يا لايهلانين هداد إيلا تحي نيو جنرالا بدن با إيلا la soo istaag eelnimada cadeeyso waan ogaahay eeladu qabaailka inay ku kala jiraan laakiin in adigoo magaca eela adeegsanaayo inaad buur eela la dhexdan hawiya u qabana aad tiraadid qalad bay kugu tahay shaqana kumaliid hadaa rabtay inaad wax la qaybsatid hawiya wax la qaybso abgaalka meesha degan wax la qaybso xawaarna wax la qaybso laakiin mirif la xaqiis waxba kaama soo jiro walaalnima ka soo jirta eelnima ka soo jirta dad kula dhashay kugula qabiila laakiin in eeylo aad ka dhigtid murusade ee abgaal aan dhehe ama shiidle ama saddexda umurow aad sheegataan shaqo kuma laha eeyle saddex umurowna shaqo kuma laha shiidlena shaqo kuma laha waan ognahay inay malaaq idin yihiin waan ognahay inay boqor idin yihiin laakiin macnaheeda maaha hadday idin hogaamiyaan eeyladu boqor ay idin yihiin inaad buur eeylena shiidle ay leeyihiin waxaad dhihi kartaan boqor nooma noqonaysa iska tag waa dhihi karta laakiin ceeb bay idinku tahay dhulkiina inaad ka soo tagtaan dhulkan eeylada gaarku waa inaad soo aadaan idinkoo habiyo wata way laakiin maarkayse sowma mudna shabeella dhexe jeneraal sheegow meeshaasuu ka soo jeedaa meeshana dhibaato fara badan baa lagu hayaa hawiya ayaa xataa dhibaateeya beerahooda soo ma wanaagsana inay iyaga isxoreeyaan marka hore maadaama dowlad deegaan loo socdo oo qof walba macnihii deegaankiisa uu ka soo geli doono deegaankooda inay gacanta ku dhigaan ay sifaystaan soo ma saxnayn intii ma arkaysa deegaan kale oo dhibaato aan dhex oolayn loo soo diri lahaa ama loo soo adeegsan lahaa hadda ayaga dagaalkii hore xasan sheekh maxamuud waagii hore talinayay 17 degmaa laga gubaalay 17 degmo buu abgaal ka gubay nimanka la yiraahdo shiile iyo saddexda umurow iyo eeladooda 17 degmaa laga gubay 17 tuulo aad ula jeedaa ama deegaan 17 tuulo oo ay leeyihiin shiile iyo saddexda xumar iyo eela ay leeyihiin lagu gubay nimankaasaba iska dhicin u baahan haddana xasan waa soo noqday xasan waa dagaal oogay meel kastuu dagaalka oogay dadku isku diraa oo baayo bakool digley mariblo isku diray oo mariyaxaan iyo hadda hawaiyo ogaadeen mar hore waaba kala joogaan hadda qoortu isku geliyey oo maxayd ma jeerteen qoortu isku geliyey maxayd intar wuu soo wadaa in dadka la barakiciyo eeylada meesha ku jirto shiidlaha meesha ku jiro saddexda umurowga war dhulkiina xureys beerihiina loc lagu daajiya beerahaga xoog lagu haystaa beerahaga xurayso intii dhul lagugu xureyn lahaa kaaga xurayso way haddii xataa hadda la soo adeegsado ay shabeellada hoose u qabtaan iyaga macnihi ma lagu abaalmarinayaa mise dhowdii waxaa laleeyahay macnihi waxaa tihiin male ayaa laleeyay maxaa laleeyahay hadhowdii oo shabeellada hoose haddii laga xoogay tuni xoog looga haysto oo biimaal xoog looga haysto oo gara xoog looga haysto oo dadkii lahaa oo digilka la dhihi jiray reer daafeed xoog looga haysto haweeni maal isbaartaal waddadan la furila ayahay oo afgooye iyo xama iyo isku xirta baydhabo adiga maxaa marka waxba ma qaban karti nothing waddadii la marsiyey digilka lagu marsiina adigana waxba dagaalkan ha soo gelin mid waa samayn kartaa inaad u xuraysid habar gidir la dagaashid ka soo saartid shabeelladoos yes habar gidir abgaal waad ka soo saari kartaa walaalaaga jareer weynaad degan meesha laakiin habar gidir iyo abgaalan garabsiina dhulkan eeylaa iskale miriflan dila qalad waay qaladay ku tahay sheegow qalad weyn buu galaya mirifla dilaad sheegaysaa magaciisa ma soo qaadi kartid aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasi waxa weeye sheekh qaasim sheekh saalax oo maarkaysa stuudiya warbaahinta s m c inoogu waramaya cawada warka uu cad yahay 9 eyle maalin dambe qofkii ku sheega daarood qofkii ku sheega dir qofkii ku sheega hawiye qofkii ku sheega shiidle qofkii ku sheega meel kale waa uu khaldaya sheekh qaasim sheekh saalax oo eyle u dhashay ayaa inoo sharaxay eylo waa digil iyo mirifle nukliyarka maanta ruushka iyo maraykanka ay ku faanaan
xilliyadi awoodaha noocaasi soo adduunka ay ka jirtay ee ilaa number 1 ka ahayd geeska Afrika boqortooyo wax marka isaga cadeeyay wax lagu murmaayman eele waa digil iyo mirifle ama sagaal ha noqoto ama 8 ha noqoto ama 30 ha noqoto ama hal ha noqoto meeshay rabtaan joogto qabiil ahaan digil iyo mirifle ka soo jeeda waa mirifle waa sagaal la yaqaano sagaalka marka la tiriyo kan sagaalad waa eele meel kale ma loo helaayo adduunka dastuurkana way ku qoran tahay gumaystiina way qoran tahay koorna way qornayd marka ayaan la wareerin markayse meel kale ma gasho sheekh qasim sheekh saalax ayaa noo sharaxay dardaarankeena waxa weeye camalkan ilaahay dartiisa u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysa daraadii eebe uu arkayaa sahaydana badso safarka waa u dheer yahay xamuulkan iska yare kaabada la fuuli doona mid adag weeye naftan la isu dhiibayay la isma siine muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato ballanteena waxa weeye inaan ku kulanno xawdkii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam firdowsa